soo waxaan ku soo dhaweynaynaa ciidankii qalab fasiday gobolka Cayn waa israakiishii ciidankii dabaabadkii dhamaantood waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad ku soo dhawaada gobolkiinii waxaan leenahay reer buu hadda walaal waa joogin horena waa joogin haddana waa yimaadeen gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah wax yar baan u haray waayo wasti weey maanta waa fikti u dambeysay waxaan ilaahay ka rajaynayaa in guushaas ilaahay idinku simay inaad ka faa'iidaysataan ummadana uga faa'iidaysaan gacmo furan mar labaad masax ku soo dhawaada aad baan ku mahadnaqayaa saraakiibadkeenii ciidanka Cayn inuu maanta na soo gaaray ay hoggaaminayeen dhammaan saraakiisha ciidamada oo hareeraha toban waxaan u malaynayaa fariintani ku filan intaasi ugu filan Muuse Biixi waxa weeye fariintii ugu dambeysa aanu dirinay waxaanu leenahay war caruurta aad soo qaladay ee godadka ku jira kala bax waad aragtaa maanta wax noo maqan ma jiraan waxaanu ku leenahay qaado talada oo ka bax meesha haddii kale xoog baan kaaga saaray in magacaygu waxa weeye Yasiin Bashiir Jaamac Baydan waxaan ahay saraakiisha ka tirsan gobolka Cayn ee ciidankan hoggaaminaysay waxaan u soconaa difaaca gobolka Sool in badan baad afkeeda kala deysan weyday ciidan xagga ka anagu waxaan u soconaa halgan waana u soconaa hadalkan halka ka furanay ma jiro waxaan aad ugu mahadcelinayaa ummadan soo dhaweysay anagu waxaan ku soconaa waa loogyahay wabilaahi tawfiq waxaan u mahadcelinayaa ilaahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin nagu soo simay maanta anagoo nabad qabnayna halkan imaadno oo aan jeero hore timid deegaankan hoggaaminayaan bulshada SSC iyo Khatumo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay oo hiil walaal ka mid tahay hiil walaal waa marka waxa weeyaan arrintaas way idinka mahadcelinaynaa soo dhaweynta waxaan ku soo koobayaa annaga waxaan wadnaa intan keliya maaha waa nalaga dambeeyaa waxaanay haysan baa naga dambeeya insha Allah waana keeri doonaa ka dambana way isugu dambeynaa aad iyo aad